weliga ma maqashay diyaarad ku burburtay meel ka mid ah qaaradaha dunida oo dadkii badbaaday ay markaas cuneen hilibka dadkii dhintay ee diyaarada ay wada saarnaayeen amurtaasi ayaanu ku eegi doonaa taxanaha ogaalka wadulimaadkii 1917 oo ah diyaarad ka tirsan kuwa ciidanka cirku ay leeyihiin ee waddanka Uruguay taasi oo ka duushay magaalada Montevideo ee caasimadda waa waddankaasi Uruguay waxa diyaaradu ay ku socotay Santiago caasimadda waddanka Chile hase yeeshee waxa shilku ku qabsaday oo ay ku burburtay silsiladda buuraha lama galaanka ah ee barafku u hareeray ee loo yaqaan Andes taariikhdu markay ahayd 13kii Oktoobar 1972 ogow buuraha Andes waa ay ka baqdan diyaaradaha jooga hoose ku socda taxadir weyn ayaanay ka qabaan sidoo kale duuliyaashu waa ay ka cabsadaan inay jiiraan waxaana ay muujiyaan taxadar dheeraad ah waana iska ilaaliyaan inay joog hoose ku maraan nawaaxigaasi haddaba shilkan ayaa khalad ka dhacay duuliyaha uu sababay masiibadan aynu ka warrami doono hase yeeshee markii masiibada shilkani ay dhacday waxaa ka soo baxday hadalhayn weyn oo adduunyada markii ugu horreysay la arkay bani aadam cunay hilibka bani aadam kale oo diyaaradda ay wada saarnaayeen taasi waxay abuurtay sheeko mahadha ah oo loo yaqaano masiibadii Andes Andes tragedy sida amuurta ay ku bilaabantay amaba ay u dhacdana waxay ahayd markii nin duuliye ah oo darajadiisu ay tahay lieutenant colonel Dante Hector oo ahaa kaaliyaha duuliyaha isla markaasina ahaa mid aan khibrad badan lahayn uu duuliyay diyaaradda xilliga ay shilka galaysay waxaana uu sameeyay inuu ka soo dhaadhiciyo jooga ay ku duulaysay isagoo markaasi moodayay inuu weydaartay khadkii buuraleyda oo la gaaray nawaaxiga meeshii uu ka laaban lahaa taasi oo ku beegnayd magaalada Guriko halkaasi oo ah nawaaxiga meesha diyaaraduhu ay ka leexdaan marka ay doonayaan inay gaaraan magaalada San Diego ee caasimadda waddanka Chile duuliyahan waxa uu diyaaradda u leexiyay dhanka waqooyi waxaana uu bilaabay inuu hoos u soo dego waxa uu u maleynayay inuu markaasi ku dhow yahay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaan Buda Howl Airport oo ku yaalla San Diego balse ma ogeyn masiibada ku soo foolex diyaaradda waxa uu ku guuldareystay inuu si wacan u akhriyo qalabka diyaaraduhu macluumaadka ay sheegayaan taasi oo ahayd inuu weli 6-69 kilomitir oo u dhiganta 730-840 mayl uu markaasi u jiro magaalada loo yaqaan Guriko oo ah meesha badbaadada ah ee uu ka leexan lahaa markii uu arkay xaaladdu inaanay caadi ahayn ayuu ku baraarugay in diyaaraddu ay ku wajahan tahay buur gudban oo halis badan waxa uu isku dayay inuu kor u qaado oo jooga diyaaradda uu kor u kiciyo balse nasiib xumo diyaaraddu waxay jiidhay buurtii halista ahayd ee Andes waxay dhexda ku dhufatay firta sare ee buurta taasi oo laba u kala goysay diyaaradda oo ay saarnaayeen koox ciyaaryahanna ah iyo rakaab kale qaybta hore ee diyaaradda oo dad noole ay ku jiraan waxa ay ku siibatay oo ay hoos ugu dhaadhacday barafka waxaana ay gashay salka hoose ee buurta iyadoo ku soconaysa qaybtaasi xawaare sare oo gaaraya 350 km/h waxaana ay hoos ugu degtay ilaa 750 m oo buurta salkeeda ah halka baalasha iyo qaybtii dambe ee diyaaraduna ay ku burburtay buurta dhinaceeda kale taasi oo macnaheedu yahay in diyaaraddu laba qaybood oo isleeg ay u kala gooday duulimaadkan waxaa la socday 45 qof oo rakaaba shaqaalihii diyaaradda waxaa kale oo ku jiray 19 xubnood oo ka tirsan kooxda loo yaqaano Old Christian Club oo ciyaarta aadka u xiisaha badan ee loo yaqaan Rugby Union ciyaaryahanadaasi waxa ay la socdeen qoysaskooda waxaana la doonayay inay markaasi ciyaar kaga soo qayb galaan waddankaasi Chile gaar ahaan magaalada San Diego saaxiibadood ayaa sidoo kale la socday 3 ka mid ah shaqaalihii diyaaradda iyo 9 rakaab ah ayaa isla markii diyaaraddu buurta ay jiidhayba waxa ay ku dhinteen goobta haddaba markii la maqlay shilka diyaaradda buurta jiidhay ayaa ay gurmadeen ciidamada cirka ee samata bixinta ee Argentina iyo sidoo kale kuwa waddanka Chile waxa ay kiciyeen diyaaradaha qomaatiga u kaca oo badan waxaana ay 8 maalmood wadeen baadi goobka diyaaraddaasi loogu jiro in cid ay ka badbaaday yeyn karaan goobta shilku ku dhacay oo ku taala meel sare oo gaaraysa ilaa 570 m oo kor ah oo ka mid ah fikta ugu sareysa buuraha Andes ee ku yaalla galbeedka fog ee waddanka Argentina dhinaca bari waxay ka xigtaa xuduudda waddanka Chile diyaaradaha baadi goobka waday iyo samanta bixinta ciidanka ku hawlanaa ayaa dhowr jeer waxa ay dul heehaabeen goobta shilku ka dhacay maalmihii xigay laakiin waxay ku guuldareysteen inay arkaan burburka diyaaradda maadaama baraf uu qariyay midabka diyaaradda burburtayna ay caddaan ahayd
oo barafka ay sumidab ee kaadeen dhowr jeer ayaa dadka badbaaday ay arkeen diyaarada dul heehaabay oo wareegaya oo ay ugu canhaadiyeen balse nasiib darro may suroobin in la arko oo loo gurmado nasiib xumo dadaalada ay wadeen ciidamada cirka Argentina waxay ku soo dhawmaadeen qoos iyo natiijo la'aan waxaana la hakiyay dhamaanba hawlgalladii cirka ee baadigoobka 27 maalmood oo u dhiganta 2 bilood iyo bad ayaa dadkaasi shilka galay ee badbaaday ay noolaayeen oo ay dhibaatooyin badan u adkaysanayeen dhibaatooyinka la kulmeen waxaa ka ka ahaa barafka xaddaafka ah ee nolosha bani'aadamka aan suuragalka u ahayn ee cilada ka helay gurmad la'aanta iyo gaajo macaluul isu beddeshay waxaa kaloo dhibaato ku haya barafka ka soo dhacaya buurta dusheeda kaasi oo ku soo daadanayay balse burburka diyaaradda ayaa ay hoy ka dhigteen dadkii noolaa ee badbaaday oo ay ku hoos jireen taasi oo noloshooda maalmo badan sii badbaadisay rakaabkii noolaa ee soo haray waxa ay bilaabeen bahalnimo taasi oo micnaheedu yahay inay duruufta ku kalliftay inay cunaan hilibka dadkii diyaaradda ay wada saarnaayeen ee dhintay taas oo ay uga jeedeen inay maalmo sii noolaadaan oo ay hilibkaasi iskaga xajiyaan duruufaha barafka ah ee goobtaasi ka jira iyo gaajada iyagoo ku qanacsan inay dhiman doonaan haddii aanay gargaar helin taasina waxay keentay in dadkii noolaa ay cunaan kuwii dhintay ee diyaaradda ay wada saarnaayeen taasi oo loo diiwaangeliyay masiibadii dunida ugu xumayd ee keentay bani'aadamku inuu cuno bani'aadam kale waxaana taasi ay ku reebtay argagax iyo qalbi jab inkasta oo ay cuneen hilibkii saaxiibadood laba nin oo ka mid a kuwa badbaaday oo lagu magacaabo Nando Prado iyo Roberto Caniza ayaa waxa iyagu ay go'aansadeen burburka diyaaradda inay ka hoos baxaan oo markaasi ay fuulaan buurta ilaa inta ay socon karaan meesha nolosha ay ku gaari karaan waxaana ay u baxeen buurta iyagoo lugaynaya isla markaasina rajaynaya inay arki doonaan cid badbaadinaysa waxaana go'aankaasi ay qaateen iyadoo markaasi laga joogo xilligii burburku dhacay 2 bilood iyo badh waxay lugeeyeen masaafo gaaraysa 3.9 kilomitir iyagoo markaasi ilaa 10 maalmood ay ku qaadatay inay socdaan maadaama buuruhu ay yihiin kuwa arxan daran oo aan la lugayn karin iyo sidoo kale baraf aad iyo aad u tiro badan waxay socod ku galeen ilaa gudaha Chile markaasi ayay heleen gurmad iyadoo la arkay labadaasi nin ee nool ee duruuftu ay ka muuqato ee ka badbaaday shilka diyaaradda xilliga la badbaadiyey ayaa waxay ahayd 22-kii ilaa 23-kii Diseembar 1972-kii laba bilood iyo bar kadib shilkii dhacay ee diyaaradda markii la helay labadaasi nin iyaguna waxa ay sheegeen inay jiraan dad nool oo ay kaga yimaadeen goobtii burburka kadibna waxaa la sameeyey gurmad iyadoo lasoo badbaadiyey 4-iyo-10 qof oo nool kuwaasi oo cunay hilbaha dadkii dhintay ee diyaaradda la saarnaa waana lasoo badbaadiyey hase yeeshee warka ku saabsan sida ay ku badbaadeen ayaa adduunka oo dhan ku faafay oo la yaab abuuray wararka iyo idaacadaha dunida ayay qabsatay sheekadani iyadoo la isweydiiyey sidee ayay suuragal u tahay in dad bani aadam ahi ay u noolaan karaan muddo 2 bilood iyo badh ah meel noloshu aanay suurtagalka ahayn oo baraf xaddaafi uu ka jiro iyagoo aan cunto haysan isla markaasina ay ka badbaadeen shil diyaaradeed oo isaguba marka hore ahaa mid halis badan oo ay ka noolaadeen adduunyadu mar kale waxay ka yaabtay markii la yidhi dadka badbaaday waxay ku noolaayeen oo ay cuneen hilbaha dadkii rakaabka ahaa ee dhintay Andes crash ama masiibada shilka Andes waxa uu noqday masiibada ugu hadalhaynta badnayd shilalka diyaaradaha dunida ka dhacay kuwii ugu la yaabka badnaa.